galabta halkan waxaan isugu nimid dardaaran waqti kale oo hara ma jiro. Waxaan ku dardaarmaynaa nimankaasi waa dhinteen, waana sii dhimanayaan. Waana ogtihiin guud ahaan in gobollada Soomaaliya meel kasta hadda uu dagaalku ka furan yahay uu ka bilowday, dad badani hadda ay dagaalada galeen, guulo badan ay soo hooyeen, sida hadda gobolka Hiiraan, Galguduud, Bakool, maxuu ahay Jubbaland, meel kasta dagaalku inuu ka socdo waa ogtihiin. Idaacadaha waa dhegaysatiin. Ciidamada dib u xoreynta gobollada Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo dhammaan gobollada Soomaaliya ee meeshan taagan iyo kuwa kale oo ayaguna ku howlan howlahan oo kale, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, hadal badan meesha ma yaallo. Meeshan galabta waxaan u taagannahay oo loo yimid nin kasta oo idinka miduhu waa ka dheregsan yahay, in la sharaxo uma baahno. Waxaa halkan loo yimid dib u xoreyn cadowga Al-Shabaab oo aad ogtihiin inay ku dhuumaalaysanayaan dalka Soomaaliya meelo ka mid ah. Waxaa dowladda dalka ka jirta ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ogtihiin markii uu xilka la wareegay inuu ku dhawaaqay in dalka laga xoreeyo. Amarkaas iyadoo la fulinayo dowlad iyo shacabba, waxaa la go'aansaday in dalka laga sifooyo nimankaas meel kasta oo ay dalka uga sugan yihiin. Meelaha hadda gobollada aan tilmaamay oo aan ku sii soconno saacadaha dhow ma ahane, dhammaan dalka Soomaaliya meel kasta ay uga sugan yihiin. Nimankaasi waxaad ogtihiin waa masiibo aan diin ku shaqayn, ummadda muslimka ah gaar ahaan Soomaaliya dhibaato ku hayay muddo 16 sannadood iyo in ka badana. Waa ogtihiin dadka waxa ay sameeyaan inay dadka xoolahooda xoog uga qaataan, dadka inay macno la'aan ku dilaan. Waxaad aragteen dad badan oo intay soo qabteen ay leeyihiin qofkan madaxa laga gooyo, sharci u banaynayana qofka waxa lagu dili karo. Diinta Islaamka ayaa sheegay shuruudaha lagu dili karo. Marka kuwa noocaas ahaan rabnaa dalka inaan ka qabanno. Waxaa la rabaa shaqada laga qabanayo marka la aadayo horta dad culumaha waa idinku jiraan, dad kale culumaana meeshay taagan yihiin, waana laydiin sharaxi doonaa. Horta maxaa qawaarij inta lala dagaalamayo qofka la dagaalamayo maxay xaaladiisu tahay? Horta waa cibaado. Salaada shanta waqti oo dukanaysid sida aad u cibaadaysanaysid oo kale ayay tahay. Nimankaas jihaadka lala jihaadayo qofku laakiin waa inuu niyeysto og yahay. Haddii uu ku dilaad reero janno tahay, haddii aad dishaad janno ku hele, maxaa yeele waxa ay ka shaqaynayaanan wax islaanka u banaanba ahayn. Saas daraaddeed waxaan rabnaa galabta halkan waxaan isugu nimid dardaaran waqti kale oo hara ma jiro. Waxaan ku dardaarmaynaa nimankaasi waa dhinteen, waana sii dhimanayaan. Waana ogtihiin guud ahaan in gobollada Soomaaliya meel kasta hadda uu dagaalku ka furan yahay uu ka bilowday, dad badani hadda ay dagaalada galeen, guulo badan ay soo hooyeen, sida hadda gobolka Hiiraan, Galguduud, Bakool, maxuu ahay Jubbaland, meel kasta dagaalku inuu ka socdo waa ogtihiin. Idaacadaha waa dhegaysatiin. Guulo badanana laga gaaray, wax yaroo dhammaystira ayaa u haray galabta. Marka waxaan idinkugu nimid inaan idiin sheegno dhammaystirkaas raggii idinka horreeyay ay bilaabeen. Waa maalme inaad adinkuna inta ay qabteen moogi inta kale inaad dhammaystirtiin ayaan idinkugu nimid. Arrintaasi waxaa waaye waa cibaado aan la dhaafi karin. Qofka ay dhaaftana jinnaa dhaaftay. Ayagu dadka waxay u sheegaan, waxay yidhaahdeen jinnaad gelihe isqarxi, kitaabada meelay uga taal qofka inuu isdilo oo janno lagu helaayo ma jirto. Hadday janno lagu helaayo, kuwa ugu waaweyn oo mas-uuliyadda sheegta, inta baabuur soo fuulay, inta noo yimaadiinay, ay dadka isku qarxi lahaayeen, jannay halkaas ka doono lahaayeen. Marka kuwa ay soo diraayeenna waxaan u sheegaynaa waxay u diraayeen inay xaaraan yihiin, ayaga ficilka ay samaynayaanna inuu xaaraan yahay, adinkuna inaad ogaatiin waxa ay qabanayaan inay xaaraan tahay. Marka waxaa laydinka rabaa jinnadaas
ayagu waxay yiraahdeen jannada yaan lagaaga hormarin hebelow marka la gelayo mid runta ahayd waa midan aan galabta u diyaarsanahay ninka jannada looga hormaro waa ninka fulayga ama midka ayagu ay waxu sheegaan oo meelaha ku meereysta halkaas jinna taal waana insha Allahu ta'ala ilaahay ayaa idin waafaji doona ninka ku dhinta iyo ninka ku dhaawacma iyo kii noolaadaba yaan la idin kaga hormarin intaasaan rabnaa inaan kula dardaaran waxaan rabaa intaas ee waxaan rabaa intaas inaan idin kugu daro halkan waxa safan oo jooga iyo kuwa kale oo soo socdaba waxaan rabaa inaan u sheego dadku marka ay dagaal gelayaan waxaa loo baahan yahay disiplina laga rabaa nin ciidana kaliya maaha nin kasta oo ku jira abaabul nuucaana waxaa laga rabaa nidaam iyo kala dambeyn haddii nidaam iyo kala dambeyn la waayo waxa aad rabtay inaad qabato ma gaari kartid waxaana hortaydu kula dardaarmaa inay jirto nidaamka kala dambeynta adinka iyo hoggaanadiina inuu isku xiran yahay oo uusan jirin tafaraaruq tafaraaruq waa ogtihiin culimmadii ilaahay baa sheegay qur-aankiisa ku sheegay haddii qofku uu yacni uu tafaraaruq sameeyo yacni waxa oo la dhaxlayo marka waxaan rabaa arrintaas inaad hoosta ka xariiqdiin ismaqal uu jiro adinka iyo cidda hoggaanka idiin ahaa inaad ismaqashaan maxaa yeelay waxay sahlaysaa waajibaadka aad u socotaan oo aad qaban doontaan ayay sahlaysaa ismaqalka iyo dishabilinku taasna waa middaas waxaa kale oon rabaa inaan idiin sheego dagaala loo socdaa meelaha la tago dad shacab ahaa jooga waxaad u tegi doontaan dad ay ayagu dullaysteen oo ay dhibaato badan 16 sannadood ku haayeen xoolihii ay haysteen ka qaateen dhibaato